hombre sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan tu anak nasin dah ada melak sedunia dan tunjukkan kusur dua ada Omar Oscar channel sahabial wahagir be jogan CK yo King Cobra dan Etagan awa wahabatna challenge oh new ah and Willy YouTuber kala esen semenen challenge kan waxa semenena wax kalmaana inaad idinka qosashiin aad faraxdin aad xanaasantiin fadlan markuu u horeeyo dadku taa saaxib subscribe no sar challenge kan wuxuu ku saabsan yahay saddexdeena waxa macna iska xirina indhaha mid kamid ah ayaa kan loo dhiibi doonaa asigoo oo muddo oo ugu dhawaa hal daqiiqo oo kale oo baashan haysan doono kadib saddexdeen markii indhaha naga la xiro waa kana maradan ku xirinaa hal qof kan u dhiibaa marka waan la wareejinaa marka waan la waala marka nolo waalo qofkii asqabto oo isku dhufnaa waas daqiiqada lagu qabanaa saaxiibkeen kala na caawin doona indhaha naga xir doono alaab soo qabso indhaha naga la xiraa waxa mujeedna marka kana marka hal qof asina bitani mid hal qof asina ma loo sheegay marka qof isee ma loo sheegayid marka Oh no!
Ya, kalau tadi. Ya, kalau tadi. Ya, kalau tadi. Ya, kalau tadi.
kashan jajal jigaane oo qosalka badan ee fadlan hadaad oo aad ku qosashay ama aad ku faraxday fadlan share noo dheh ee muqaalkaani aad aad u maasantahay ee waan hubaa horti inay ka heli doonaan waa anigii Umar Oscar Cobra King Cobra iyo CK